ciidamadii ugu badnaa oo ka qayb qaadanayay xasilooni darada ah iyo sidoo oo kale deganaansho la'aanta magaalada Laascaano oo ay xarunta gobolka Suul ayaa Soomaaliland gacanta u soo galay waxana ay isu soo dhiibeen taliye Mahad Cambaashe oo muddooyinkii ugu dambeeyay gacanta ku hayay qayb ka mid ah magaaladaasi nabadgelyadeeda iyo xasiloonideeda waxana waqtigan muuqata waan waantii ugu wanaagsanayd oo ay ku faallo jirto xukuumadda uu hoggaanka u yahay madaxweyne Muuse Biixi Cad warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa ciidamadeysa soo dhiibay iyo sida oo kale saameynta ay ku yeelan karaan xasiloonida magaalada Laascaano oo ay xarunta gobolka Sool gobolka ku yaala bariga Soomaaliland ee Sool ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay xasilooni darro ka jirtay waxana halkaasii ku jiray gacmo shisheeye sida ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku soo celcelisay ciidamada qaranka ayaa ku hawlanaa inay salka u dhigaan oo ku soo celiyaan magaalada tan nabadgelyo hase ahaatee arintaasi ayaa daban dheeraatay sareeyo guuto Mahad Cambaashe oo isagu magaaladaasi aan marnaba ka bixin ayaa waxa ka goostay markii hore ciidan tiradiisu ay kooban tahay hase yeeshee ciidankii iyo mid kale oo soo raacayba warbaahinta xogogaal ayaa waxa ay ogaatay inay dib isugu soo dhiibeen taliyahan oo aan isagu marnaba ka bixin magaalada tan kuna hawlanaa sidii ugu soo celin lahaa nabadgelyo iyo xasilooni isaga iyo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo iska rabsanaya dacdada tan ayaa waxa ay u yeeshay xiisadda muddooyinkii ugu dambeeyay ka taagnayd halkan iyo waji kale ee waxana muuqanaysa inay waqtigan xaadirka dhamaad ku dhowdahay iyadoo madax dhaqameedka iyo sida oo kale wax garadka Soomaaliland dhamaantoodna ay u xusul duubayaan oo dadaal ugu jiraan sidii ay u soo afmeeri lahaayeen qalalaasaha ka taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyay gobolka Sool arintani ayaa noqonaysa talaabo kale oo ay Soomaaliland u qaaday dhinaca nabadgelyada iyo xasiloonida maadaama oo ciidamadii ugu badnaa ay isu soo dhiibeen kuwaasi oo ka mid noqon doona ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ciidamada tan ayaa waxa ay u qaybsan yihiin saddex qaybood taasi oo ay ka yimaadeen maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland iyo sida oo kale magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya iyo ciidamo hore Soomaaliland uga tirsanaan jiray oo markii qalalaasaha iyo xiisadu ay bilaabantay iyaguna ka goostay oo ku biiray dhinaca kale waxana la filayaa ciidankan taliye Mahad Cambaashe gacantiisa soo galay inay soo gabagabeyn doonaan xiisadii muddooyinkii ugu dambeeyay ka aloosqayd magaalada Laascaano oo ay xarunta gobolka Sool ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed